inta islaamka nimada allah uu kaano soomaalida diin ma haysat ee su'aal muhiim ka yeedo ee gaali hayt soomaalida inta islaamka koin gaali haya sida arabta jazeera abdigaasiba ilaahay naamada kula saari gaalan haya uun saaday ma in gaali lahayn laakiin ma jirtay ha guudaanka geeska afrika lama diimooday ilaa si diimooday ku jiraan erkorn islaam kan coin nasaara oo ethiopia ku jirtay alhabasha ethiopia maabka hadda jarmaa yaani waa gobolkan oo tigreeda digaas ee geebo kumida eritrea ee geebo kumida gobolka amhara haanga buurileede gobolkan buurileede ethiopia la erjer ee habasha la erjer ethiopia kerna الحبش إثيوبي ميلات إثيوبي تميك جيد إثيوبي كونفرس من قبل أوداس إلى كونفر أفريقيا إثيوبي وأفريقيا ما ذي ولك جيد مقاس مركلة فاسر إثيوبيا يعني هوري إنشيغي غريغي بغرطوي دي غريغ هور البحنمي دي غريغي يا أفريقيا سيدن جيب دير ليلين كان مصر قبل أوداس مروكا كيك ليبيا بيدي ليبيا معنى جوا أفريقيا عدان كيه laybtun kala sahara ku hoosayta wadamada sahara ku hooseeyeen yeena may tarheen ethiopia qaybtan kale oo suudaant wiin yani khurtum zone ah ku bilaawday soo xeebtan badda asamaraaso soomaalida ka jirto walaad ethiopia ka soo jirto eritrea ka jirto ila rukun ila soomaalida ka jirto magayal badan ambiyeen magayal jume ku midahay eritrea azania waxaaba noocaas ambiyeen iyo barbar hita geeba ku yinga leere wal ilmu inda Allah markuu meelki jeeda afrikada maariinka ah iyo afrikada madawga ah afrikada marka laakiin boqortooyada habasha oo taariikhda haytay oo kaacabada ka duuli naw muhammad bi ilaahi an dalan kaacabada ka duuli asaabil fiil eray boqortooyada oo boqortooy taariikhdi dheer oo gobolka buurilida oo qoyiga ethiopia ku dhalatay haytay yani taqriiban 4 boos in 6 boos in shaqeeyti boqortay ugu badan ayti meel ismay ku jirtay diin may hadeertay kristan ah oo nasaare gaar ahaan madhabka la raaw ortodoxiska ortodoxiska suudaan ku jarjari wal ku baabeen masar taba alexandria ku jir bubrus ku jir greega ku jir serbia iyo montenegro ku jir ila linanka ruushka diinto dad yar yar liilinku ew wali ha ku heri ma majusiid Soomaali ku jirtay Afrika intee kan ku jirtay gaar ahaan bariga Afrika ku jirtay waan imkan dabka caabado waxaabaan hadduu ku xumaaday meey kumada shirkan madan hadii Djibouti ay talaha gelanadi oo maalin afaraad ay maalin sidaa talaha gelanaday maalmaha Soomaaliya ad eedan ku bilaawe intuu seel reey gaaseel reey waa diinul majus yaani af Soomaaliya la hanoola intii leeyahay may obsa jirtee in majusi la nagaa yaani meel reeha waxaaba tokol iska digaalmay kuma haytay lamalan saaxiib aanu dheeli jiran dheeli jiran ko gaal dhoobay kala daay ii dinasiib jeey managa ki wadaajeen ko ay dogol dheeli koran gar dogu silan dheeli ma reey sidigeey dheeli yar maanta farad kaadi boy gali dhiglay kaadi yar ha dhiga kaadi ma ha heeli lay daas bilaan ma yalo ya adeen gooy dhiley musu taro hata sidiyaha afalan digaasiri majusi noodare lama soo horay hata qaab may soo wada majusi nagana toosan aroor roo idigda dariiq majusi la ka socdo aafida jeed laakin guud ahaan dadka athaartay oo meel maamayn wadankan dad far badan dab shidkan kumide dab kale iska dhaariya kumidayti in haakim lanki dembil ka arag dab lan horyo la dhamarsi waa aqeed majusi wal kale majusi nahay awam isku ah wala horti ugu baa caabido sidana hada booran do kale in asal musan hayday dib ngaalo tidi korta ee koorida oo kale qabaailkan hada midan turkaanaha oo kale ee nimka hada konfur suudan ad kaaragday oo dhinga hada madaxweynaha ku dhalday oo iyo si kullu waa dad awam soo kale isku dhaqtay isku hay dharaantii socdaayeen iyo lahay ila ku kooyay nuurka islaamka maana jeme Soomaali reer baad dihayt yani magaalooyinka lahaytay hadaarada lahaytay bilada lahaytay baadi lahaytay laakin diin ahaan sidii diin badan ka mise mushrikiin
عوام عوام ومشركين مجوسي يا نوع مشركين تكون مثل لي لكن قلنا ده بقول ما يفتيمو عبدان و سومالي دول كاتو سومالي جيك دجاس دين نصار إيه تقول ما هو ظاهر لكن دول كأول جو أيام كدار هنا إثيوبيا أما مملكة حبشة ما هي هو ظاهر تي إيه ودنا هو ظاهر تي ما نعقيدها نمك فلاشها سنهار ده دلائب كم ده نصار نهتبه كجرت مركان تاسك وهران كبعد نور الإسلام إلهي شاني سوال ما يكون بدأت روك إسلامنا ماذا كديرتي يود دجالنا لك قادنا دعوة إلى الله إلى كديرتي سوون الشيء قدون أشير ذين الدين إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما في سديالك ميل بي روغان الدنيا دا على ديو ما إلا ناحا كدو هذا برنامج كي أو نوانك ما قدرني وهد ويلت وهد ويلت سدي سنجل درارتان والبدن حم بارسنت تاريخ تي او ودنكم يا لكوك الشيكي هاي لحل قلنا نقضى دون دساء أنا رجعو dadku ku faa'iideysato alani wal ana abdullahi sheekh sagaysiin la dirirsi hay mayna marti in ka aha sheekana sheekh aadan sheekh saeed oo in badan ha ku shaqeey taariikhdon oo wal badanna anin aruri wal badanna la ku sheekay musalsalo ila raayis waana silsilad hadararti hayti qabka ono an iski hijiyanana qab oo mayba nagaday deegaankun Soomaali silahan degi dhulka si u saxay hidad ka hadegi ee waqtiga hayti ibadojay ibrijayba wala ku sheekay hatana may geekan guda galaane oo Ilaahay naftinay ka Soomaabo dadka Soomaalida la sheego antay ku jeedan asal ahaan ama jins ahaan antay ku jeedan sana an shal koyan ayna ha kamari diinta sa an shal gaadan ama hadeerti diinta naftiga gaadaw jo afrika anta ku koyan oo afrika ku koyan ba qaabka sayi walilla hal maale yageek barnaamij ku ku dhariga doontaan geekana taariikhda miilaadiyada ma sheegayta timi sadiidi bilal maad lamad kun ilabati iko hijradana rajab koonin ah kun 440 lama ما يكره أنا شقه شق هذا الشخص هذا هكذا فليت فضل اللهم الحمد لله بارك الله ما حسنت عبد الله إذا ما حسنت ما يقبل الله وأنا صدق أو أنا بس إن شقي ما دام والبطن له كشقي حتى ما يجيك ديار أها أرتس وما لذا لول يبلا له كشقي لول ك له كشقي أما له تل ما ماي دتك كنول سك كنولين هران ده الروجي حتى كوينا أنت كوين su'aalku waa jeer gaadan mayna gadaas Soomaalida asalhaan inta ku ku jeedan nin bayaane Allahu Akbar Rahman Rahim Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Abdullah wa idan maasan ta saaso kale aan ee tiimkeeni ee barnaamij qaabil san yahay mahadnaqaan deeya ka farax badan yeeweedan intaas ku dib hadaan su'aal aan anagada jawaabtiye Soomaaliya ma la mid ah dalalka Afrika iyo la mid ah dalalka kale Asia iyo la mid ah Yurub la mid ah yaani mujtamaac bani aadanka oo meel raay usur far badan caalamkan ka noolay Ilaahay idan karaamay ku mid ah marka taas daraadiis asharada in horab hore ilaahay ku fahmay sa taariikhana rumaysiin Quraanka Kariimka ee meelaha qaar ku ishaaro doonti Nabi Ilaahay Nuux (Alayhi Salaatu Wasalaam) Iraq ka degdeey laa waa duuleedkan Turkiga iyo Suuriya iyo Iraq isku galaan dhulkan Kurdistaanka buuraleedaasi in ka degdeey la sheegay wastaad al-Juudi oo qila bu'da al-qawmi dhalimin Ilaahay ku sheekay Ilaahay ishaari ma arhay yaa Nuux bid bi salaamin minna wa barakaatin alayki arhay aan Ilaahay karamay nabi ilaahi nuuh alayhi salaatu wasalaam sheekhul anbiyaa wal mursaleen markan soona sheegnay qaybto may og aan fatrada nabi aadam iyo nabi nuuh oo lixayd meel degnay ishaarad far badan jiraan aathaar far badan jirta laakiin may og laakiin tan hadda uu hubna ma aha tan oo taa ku bilaabay nabi ilaahi nuuh alayhi salaatu wasalaam thumma nabi nuuh nafsidiis meel arisay dukur isu dhalay bani aadanka ku farac meel ara haam isam yaafita la raas diida samarku hatana sulalad isirifar baan ma habeena isku dhalaya habeen
marka dadka dhulkaas ah ku sii hijroodeen hijraadka markan badi ciiraag leh uu ka hayaa marka tiidan la markana taaga kooba hijradaas xilliga dhaasi afriqa dhor meedo la hawgalay dariiqo may baa dariiqo misr waay masar la hawgalay masar markii silaanga ay la majida ku baas koomay baa aha ir dhing aan baa oo qoyga afriqa ala talan gaso al maghrib al islaami yaa leh wadamada liibiya tunisia الجزائر أو رجال بيتنا الجزائري الرائع مغرب أو موريتانيا مراكو لانكاسو ديل كاسان بهن كوبعدين ميلو كسيد على عيها موريتانيا أفريقيا صحراء ميل وكو كوزي ميلو قال جيت كلا بعد ويبا جيت كا السودان كو قالوا أي بلاد نوبة ولا راي حبشة سسومي لانكلا جيت لما هذا جرسون عريق بقى مندب هو قالوا يا ما همرة ما مندب تو سومي لانكلا جرا مركل هذا جيت أنكم يمسون جيت كسومي لانكلا قال sada taariikhdaas uu ku fahmaan hiraaban doonti oo ay nabo noo digaas bani aadan ma jirin ilaa inta doontiga jirtimaa dhulkun dhum cid laa wamin huna meelaha ku farcami wadal taranka badii socdaalka badii haajaadka waxaaba lan qax jirmay kumid colaada lan qahay abaara lan qahay yaani dheef meelo kala jirto lumbay hawl meelba taalo gurjeelare marka taas daraadi waxaaba lan fumaysi markan gaabka salaan shal galay yaana duuga badinay anti loo ogsinay moojid in korreeyt oo Soomaaliya deert midare waa moojid aan kasoo dad haamiin ah way haamiin noo dhalay haamiin ah way haamiintaas waa misrad yalay barbarkan iyo nuwaagiyo koosh nima galaaro waan geeska afrika deere kooshintaas geeto laakiin tan korreeyt maaranay zunuj yalaar ko zunujtaas ee Soomaal markaa hor degeen ku badiin may ku horeeytay moojid kala gaala leero Soomaalida gaala meedey ku sheenay gaala oromiya oromad waay yodomay wadaagana markan yaani kooshintii oo yaani dhulkan Ethiopia hadda leero degeen qaabka sulaaladkaas aan deganayeen may ku madaytay sulaal kale yar toos Iran ku haytay boos leero dhulka Soomaaliya haytay toos aan degdeey jirtay yana haamiin haayeen gaabka salaan degi ku bad markuu kooxba koox kale riyaasi kooxba kale koox riyaasi qarnigii koowaad miilaadiide ya meel ay dadku Soomaalida hadda la eero yaan hadeerin yala sheega wal ilmu indallahi laakin suun aaminsana may buuha zunujta suran roogdi i haamiinta ku dab kooyeen i dad kale saamiin ku dab kooyeen iska dha is gursin isla degen ya ha ku dhaahirta Soomaalida inta Islaamka baan ku hor marka qaabka sa Soomaalida jihada soo kooyti eediyadan maasanta qaabka aan kooyti hatana may gudagaraana maadaama dadkaasay meelo ku shalkooyeen jiditay oo ku kooyeen qaabkii aan kooyeen in shaqdi mayni raasiyaase qaabka aan shal mariyan eh ka mari inta ay Soomaalil erorta qaabka soo walneen dhagal may han mariyay ernay dadkan dad haamiin ah laakin maga agaarka iyo lanka soo in zunuj leero azinji maanaje waa al aswad oo dadkan madawga bidoontaas isir ma aha qaaliban ma sheenasay cimilada afrika sheenasay ama adiyad meel kale cimilada ku maday qayb ku maday in sheenasay suurtagal qayb isir ha maalay bani aadanka maadaama arada noocida loo kuumi midibkaas arada la tabaneedanka la ku helan walna may saacideeyha cimilada hawada markaas ka noolayna yaatana si saacidaas marka dadka oo zinjihob la keera afgariigwa luqada gariigwa aswadeelka jeeda waa dadka madawga waa sida mathan luqadaha kale qaar ku mid ah yurubeenka maaran neegar yar neegaro wayna madawreelka jeeda arabta suudaan yaraas marka dadkaas aan ka mariyeen dadkaas markii ay mooyeen reey afrika intee ka yeelan reey geeska afrika ku reey meel ma ku dambeeytay sulaala oo meel raayeen haamiin ara kooshin ara dhinaca masar uu galan iyo hatan qayb ku haya iyo hatan meel raay meel ku gudey sulaala kale yaani gaal ah leh oo meel raay oromada markuu dadka hata soomaalida leero
haddii si kale ngara aanay dadkan oo meel raay Soomaaliya banoo cibaadan leh na taariifka ee Soomaali leh gaabka madan taariikhyahanada oo horeen qeexan aan oroday aan man qeexa ko maana rumaysin laakiin su'aal uu leeyahay Soomaalidan jilcaga eed Soomaalida jilaa jireer leeyta gobolada gobolmido walad warkun keen baan kanan leeyahay gobolada leeyta gobolmido walad jilcaga leeyta jireer leeyta ma ha yareerka marka waab keen sheegay zuluuj jil leeyahay waa dadkii madawgi ma hamariyo yareerka sidana zuluuj zuluuj mooda haatan dad yareer aadaan jir gobolada jir dad maarin jir yaan midib kasta bilay isirka laga saaray midib kuma ka saabtan isirka markum dadkan zunujtan asal jawaa way xamin wax dhal eegiga niman xamin ho isna ma kan dhalaadana laakiin magaaga xam magaweena la isla leeg aadana xamin leero dadka culimada oo anthropology ku hadaan yani xamin leero ama xamati leeraa ku baad damay yani isirka la xamin ay koyn booska ana sheegay kumid ee gaala kumid ee madaxa kooyeen saan shal hormare markuu aragtay raaso jirta dadkan Soomaaliga jilcaga gidaala ku kooyeen arabahaaya gaar kumid ee faarisahaaya gaar kumid annaha yani umad kale oo natay european ku inoocay meel ku hadhayaa gaar kumid ee hindihaaya sikas baato may kooyna Soomaaliye kooy uma turanta diganaytay isguursadeen isir dhaxay ku bay isir dhaxay ku bay raay markan laakin qaabka hada Soomaaliyeeta ama dadka jilcaga ee Soomaaliga sidoo ka kooyeen si inga kooynta ma jirta si inga kooynaha si yani yo saam inga kooyeen ama haam inga kooyeen haam ge saam garan kooyan iraq ee kaza kooy ku baad dad inta oo kor maray zunujtaan iyo isguursadeen guurki isdhaxgalki hajinga la hermar kan sulaala hajinga waa isir isku dhale anigu isku dhale meelaha ku bay oo wadaalka dadkaas ma ninka say oo afro asawiye la waa dad african ee asiyane afro asawiye dad ee shan african is tah marka horta si ka subadi afrika la erey ee shan la erey isir maayo sida deegan la deganyo ee dad afriki ee shan la kor ee shan deegan leeyo marka meeli hore aan halku ka dara meetaha laakin dadku nafsadi ama habaha iyo su'aalo ugu dad ha ee oo faan isku dhalhaadeen ama hadaahira dadku isku dhalke ah tima jilaasan oo midu shamaariinki oo dhawban Soomaalida majority hoor dhagatay gaal jirtay in badan reer baadiyaha jin in badan ee laana ma la raay dadka gooleedka ma in badan yiin aha ganacsato ama xirfadlayaal amma dadkan kale dhulkan ka qoys zunujteenayona beerayo xirfadiyada markaas labadaas unsur may dareemaysaa in xoolay hanu u hayno xoolayayna loo jiro hatan xoolo jirlee laakin xoolo jirto ma badan yiin loo jir gaal ma dhagdaan marka dadku gaal dhagado gaaleeyte geeleeyte ama hadaahira salan ah ruux badan uda geeleeyte ma hadaahiranaha dhalashada nabi ciis garnaga in kori miilaadiga ya hadaahiranga leere gaabka saan badanyi markan Soomaali aad ma koobanta dad isirba ka koobanta ana dadka baantooga roogan zunujti roogan xamiinta caadiga ah roogan dadku isku dhalke oo natay arab iyo nooc kas dhowr min haanka badanbu ani gaabka saan wada roogan marka inta balku wada hala markan Soomaali aan mebla aan hore ba hore baan sheegay lanka Soomaaliga meel aree lanka Soomaali ka nool leere haa noo ifa hada sababta boqorka suuudi yaraabta habadeega Soomaali afarsan ku baad afarsan ku baad sidana nishay okay idan ma santa maadaama meel raais Soomaali meel ku kooyti nishay isir jeer nishay silaan shal degan nishay siyan shal mariyan nishay may fadaana markun isir riyo ku unta kooy is risk ma kooyay langa ma eray adduun seed sheel iskana nawle lanka fageerna ma ka kore shagay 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 dirgaas magab eed aan taajire lang nabin geenayb soo may farni kumaan galare farni kumaan kumay dalay kofratuun lehro aw jii taajire leh dhigoy walaal laa soo magabo shoob leh kubay fahanay faratuun lehro dalay
walaan ruunya dadaali ilaan walba arag laakiin faraatiin hawlaga dogi ku taayo faraatiin halka gashal taban ku fuudal la raw fuudal markuma la abooyay ilaa gudeeri ay wajin walaa raqulan si walaalaysna haqiibsadeen markii shan ugu leeyna dagmaad dhaqta marawa hawlay ku leedeen yee fishii uu ka dhamaaysay arinyo jeer farni kuma ngadaan dogi antaba yaalayda fuudal wa hata sidiyahan is reeska mayga kooyay dada dhul soomaane kooyay dege taajira ayna macaysan ulada dhalaan faa ku badhaan oo ma kooyan mir la dege madan goon lahayn haana sa kuleer digal oftay mir mir horta gaajin dhimada fadana digal ka dhimadan baas ku fadaa dhimashad baa waysin kan dhirgina horba digal ma fada marka haa marka saan gidaal kooyay kuleer iyo dhalow badan iyo dadaal badan marku haani hor yala riya bi marna bi yadmi elfina bi kel koyn haani horan fiden okay mesela hatta dulku hatta nu rog marku na wad la hatta dimay allah yarhama e nasab hay abdul gurd hay french alfi wala rajari ya may warsaday e asbaabta ka dheedi meed congo kinshasa e congo brother kasmi gres qurun la rumay may la rajar may may tas meter may kala jirta inta rahween loran in kunda aan ku digalam jeer walaa ay ingeer mayre dul kun kan intii maxaa tiri handigna ma handigna soomaal handigna qabaayil kale digna oo gaalmido ah qabaayil kaas may ku midahay eray maadan li ku midahay maatri ku midahay matiti madal goloomata maashami ilo mido maliki hafton angali abuur harta diinle badanyan tumi todo sheegan aan ku tagnaa tumi seedi ku tagnaa un hat arna hoologi maadan la warogi maadan la marna hoal tiiri argaas tiiridaas umdar laan rogo jirtay hoologi mansuurt bokol bayaalan leer qabaailkaas qaar kumide dadku kumid nagadeen ma shamil leemido hadba rogan riyunka ka tirsin yahay maliki haftoon nool hela laakin mu'dam shu guureena may deganaha nimiga hadda tutsidi la ra ruwaanday burinta barroogan asalay inta ku tabe ila kongo wadamada harooyinka waaweyn dhan yalo ku helaan boolki gaamayt magaalada Soomaali magnaka madaxweynaha ruwaanda markii hijraadkaas inta ku tabe guur hitta qabaail badan oo Soomaaliye ka jeer guur may kala jirteen qabaail kale Soomaali ilaa may ka keenaa nimiga rindil leh raa kumide gobolka bariga Kenya digaa asalay Soomaali inta ku tabtay qaar kumid amay buu xoolo jara xumaan kale ma baahna gaal la guureen la socdaan la socdaan sida jaad oo kale tan madaxweynaha jaad ha tirro Idris Debi in asalji garaal nin sheegoon gabiilad karre ba goro runga baa ma jeeno garantu ku guurey ma isin horba nimanka kale ogdaa diray go malimay seedanaha niman abtiyalka ila RR ila ma raay 400 geeseeda ee salaasi harag Soomaali badan baahay hela salaas imi jeel haragade markuu hijirada may dhaasay lanka arsaag way disay oo soo noqol ku rooro asbaabaha si naga too markuu qaababkaasa ya dhulka lahan shalday umado badan markuu dhulka markaas umado isreew kama sheenay qolo kuleel iyo qolo onatay isdulmiiday awam qiraad ka dhig umadad meel deganta antii biya toosanta ilaahay bidbaadiya hadii iska naga ka kabi korsaara ilaahay ku weel iyo walbaabiya markan is risk may sheenay gadiimka aan ha maryan ya dulmo suubiya iyo iska nagadaan is dulmiyaa is khilaafeen haan midaysan mabda midaysan la baahan gidaal ku kooyan yahan hor ragade markuu haano baahan haan haan laba sheegadaan ka kabi korsaar leere marka gaabki is riixiga saasaga kooy waana sunna ilaahay oo umad wal is riixiga qol ka soo ilbaxay nihay ilbaxnimada dhamaadays allaamad in khuldoom walaanka daarada islaamka ilmu jamaaciga asaas meere gabeel ribaadi hajraaseeri ha fagaarasa beeraha nagadaas kubad bilidaha galaasi dawladdi jirtay in khaadimo nagadaas dawladdi seen khaadimada ka khaadimiinta dawlad afgambiye ha leef gambiir ribaadinimi ka nagayaan bilaha ku bilaawaya iska daburay gunlay marka sunado isaaxi leere sunad isriiska saadle hadda bal isriyahay ادييت ان فهمني برنامجكي واحد ويرهدا دته كو جرنا ويري كلي برنامج سكه دمادونه ما مسلسل سدان سن شيغي امامي لرايس تاريخ تحنا اسكنو نودو شيخ كلي حتى ماينين شيغ دي سوماليده
si aan kooyti si aan shar mareedi hamariskaasi dadka interlanka kooy ee dadka kooy diinta saaka deertii hatana walneen ku sheeg bismillaah su'aal muhiim ah waaye kulli wali diinta islaamiga ka saabsan qaab islaam barlaan wax deeri halqaadkan dambe ku ka hadlaan laakiin waan hadda ku jawaabayn qadaas